madaxweynaha soomaaliyeed ku nool magaalada qarno ee dowlad goboleedka puntland soomaaliyana iyaguna waxa ay ka hadleen sida ay u arkeen khudbadihii musharixiinta u tartamay saxilka madaxtinimada soomaaliya ay jeediyeen iyagoo weliba ugu baaqay baarlamaanku inay qaataan doorka ay ku leeyihiin sida ay u soo saari lahaayeen hogaamiya daacada warbixintaasina qarno waxaa ka soo diray wariye maxamuud nadiif shire soomaaliya mar dhow waxay gelaysaa marxalad cusub maalmo kadib waxay yeelan doontaa madaxweyne hogaamin doona dalkan afarta sano ee soo socota haddii allaha wada laydmo shacabka soomaalidu waxay isweydiinayaan waa kuwa musharaxa ku habboon waqtigan inuu hogaamiyo shacabka soomaaliyeed iyadoo kitaabku yahay mid qoran xag rabbina mar hore laga suntay 23 musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya dhowaan waxay baarlamaanka ka horjeediyeen qorshayaasha iyo waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan meelaha sida aadka ah looga hadalhayo dareenka la xidhiidha doorashooyinka soomaaliya waxaa ka mid a magaalada qarno ee xarunta gobolka karkaar kalsan t v ayaa weydiiyey bulshada sida ay u arkaan khudbadihii ay musharaxiintu soo jeediyeen iyo fariinta ay u dirayaan baarlamaanka soomaaliya oo matalaya shacabka welina haysta fursad aysan heli doonin maalmo kooban gudahood kelmad yar baa idiin soo jeedinaya haddaad tihiin baarlamaanka iyo ummadda wax dooranaysa ee baarlamaanka ninkii hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado ka naxsaday ku naarmudayo nafsiga waalid kuuma naxariistee ninkii hooyadii intuu nacay niyeeyey inuu naq uga guuro nuuxnuucsi hayaana hoo nugul naftiisii uga dhigay naruurada ee haddana ku nagaaday naagta kale ee nabaadiina mooday nacabkiisa nimciyo ka sugaya noolasta inaa naabka ha noqona nacalaba mar haddaan tihiin baarlamaanka soomaaliyeed kelmaddaa ninna waa loo saafaa ninna waa loo saraa waxaan u malaya inay garan doontaan marmare midda hore oo aan idinkula talinayo waxa weeye maantay masiirkii soomaaliya labada gale buu saaran yahay oo baarlamaanka waa laydin soo doortay walaalayaalow oo adeerayaalow waxa maantay nin jeclaysi iyo midaan maanta waxba inoo qabanayn baa lagu kala tegayaa haddaad maantay aynaa nin ilaahna yaqaan islaamna yaqaan idinkana idin yaqaan haddiinaan qaban idinka idinka hor imaanaysaa waana laydin weydiinayaa akhriya adduun badan waa laydinkula xisaabtamaya idinka taasaan idin leeyahay dadka waxay u baahan yihiin ninka dalka iyo dadka iyo diinta horumarinaya waxa u qabanaya dadka shacabkana waxa u qabanaya waxaan soo dhoweynaynaa musharaxiinta kuwa ogolle in kitaabka ilaahay laysku xukumo oo raalli ay ka yihiin kuwaasaan rabnaa haddaan shacabka soomaaliyeed nahay waxaan rabnaa in kitaabka ilaahayna lagu xukumo ma rabno mataqaanaa xeer jajab ma rabno mataqaanaa qoraal oo ummad soo qoreen kitaabka ilaahay inuu lagu xukumo inuu lagu dhaqaan rabnaa kabitaankayga haddii la weydiiyo qof muwaadina oo soomaaliya oo soomaalida meel kasta ku kala dhibaataysan daafaha adduunka u naqada kuwa badaho la qaayaanin kuwa meelahaas sharci la-aanta ku hayso kuwa xuquuqdoodii waayey oo waxdooda dowladdooda weyday waxaan xasuustaa meel yar aan joogay oo qurba ah oo afrika dhexdeeda ah soomaaliya wax damaanada lama weydiiyo markii la qalaaya ama cusbitaalada waxaa la wara soomaali cilmi male iska qal hadduu dhintana dhibay haddii uu noolaadana noolaa laakiin dadka kale oo ajnabiga ah waxaa la moodaa waa laga baqaya waxaa la dhahaa damaanad la kaalay saxiix la kaalay wax la kaalay laakiin soomaaliya ayuu bilo damaanad baa lagu qalaa ama wax loogu qabtaa waxa dhahaa waxbana siisan cidda ku qabsamaysa dhakhtarku xataa dib ugama boqo in loo qabsado ama magdhow la weydiiyo marka waxaan ilaahay ka rajaynaynaa soomaali ciddii hankaka ay lahayd iyo dowladnimadeeda ku soo celisa ilaah baana garanaya ducaan u raacinaynaa ilaah baana ka baryaynaa 8 February qorshuhu waxa uu yahay in la doorto madaxweynaha soomaaliya sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka soomaaliya maantana waxaa la qabtay dood furan oo su-aalo lagu weydiinayay musharaxiinta ku hardamaysa hanashada xilka madaxweynaha soomaaliya maxamuud nadiif shire wararka telefishinka caalamiga ah ee kalsan magaalada qardho